مرلوه حلقه وحن كسلامي يا وقوشا سوهوي مدحويناها جمهوريه الصومال لان اهنا مدني احمد محمد محمود سيرايو والله يا هي الهي وحن قابرينا قوشا سوهوي سي انو ابال كيدو خطوصو مرلوه حلقه كسلامي قولها بارلمان او مان شلي ازحيي هشيس كلا رسول الله دي بيوه waxay barta ka cadeeyeen in dalkooda iyo dadkoodu u naxayaan waxa la leeyahay hanbaliyo inta iyo in ka badan boo la diga sugeeyaa soo aqlabiyadii ugu badnayd ayaa shalay toole aan saxaysay maalgashigaasi in dekad kale im ganaasa la sameeyo een waxaan u sheegaynaa dadka ku nool gobolka saaxib dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliya inay taageeraan horumarka xukuumadu ay wado horumarka loowdo dhalinyarta maanta waad arkaysaa anagu hadaan waxa uu jaranahay oo taageernaa aan doon u taageernaa hadaan maamulkiinahay hadaan odayaashiinahay hadaan ganacsadii dhalinyaradii aan ku taageernaa baarlamaanka marka uu horeeyso qabsigii ay shalay ka saareen ay ku ansixiyeen takada maalgelinta barbara ee ay shalay ansixiyeen baan ku taageernaa ولكن كسر سجل احنا في الدبع وحي هاي محافظ يبع عارضة لما أتوا حسكم راعينا شل عتس منو هكذا تاجنين من هنا تاجنان أيه بس يا عم قانك إنه كان قانو تكذا كله ولي بس هو دوي تاج وحاولة حزبية دم عارض كا إيه حكومة دو ما الجيل تاج الجيل سي بربرة كهراعي أيه إنه آدي آد حزبية دم عارض كا وسو دوي لنا dekedda la maal gelinayo ee xukuumadda maanta jirta ay ku talaabsatay miisaankii ugu cuslaa ee dalkan loo soo jiido iyo umadan loo soo jiido ee ay dani ugu jirto aad baan u taageereynaa aad baan ugu raacsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya go'aanka ku dhiiriday u hawlgalay aad iyo aad buu taariikhda meel fiican uga gelayaa dhammaan Soomaaliland oo dhan way ka eeshi doontaa waankaasi mid taariikh u ahaa golaha baarlamaanka ee ansixiyay shalay aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa golaha wasiirada ee ansixiyay aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa waxaan nadoon ninka doonayo inuu wax ka dabeyra wixii la soo qaadaba oo dhalaartaan anigu maamulka qabtuna hagaagto inta kale ee aan maamulka ka maqanahayna wax waliba xumaadaan ragga ku habeeya aqli maayo المسرى وطني مضى وطني تلقى وطني وحولي وحلي ومضى تاجر وجرته الا غوكا عن سيد ما سيرة دوم يكتب مصنوح ليبان روح غياد تقول يو عقاش يو اللي يرضى يو تدخل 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 يو عليكم ورحمة الله وبركاته تدخل يو تدخل يو تدخل يو تدخل يو تدخل waxay hareeray ma jiro maanta farxad buu